ويل يرى وحا كسو باي سوشيال ميديا له شيخ عمر بان اسكو قرحينها ياي مركا اس قرحيو نبي محمد بان اوتغايا يسو دعيه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته dhamaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogtiin waxaan ku salaamayaa salaamta ani waxaan ahay nin suufiya oo qaadiriya waxa isoo gaaray inoo nikliiraha umur inoo imaad doono koonis oo ku qabo doono muhaadaro aniga waxay dhawa maxamed waxay iga dhaba maxabada nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam waxa balan ku qaadaya ninka umuliraa inaas ku qorxi doono adduyo rajo kamali saw aalo waa u waa ijeedin wallahi suma wallahi wallahi suma wallahi waan isku qorxi doona adiga isku qorxiin adiga dhinto haliiso duceey nabiga la jiraahay allahumma salli wa sallam alayhi kulli dadki waxay yiraahdeen war wadaada inta lagu qorxin soo carabayda وأنت أصحابتها وأنت وروحا وحشرا ما مين يوسف وحبوب مني وحمشرا